وفد isugu jira wasiiro ka socda dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo hay'adaha UN ka ee ka shaqeeya bani aadamnimada ayaa gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool, halkaas oo ay kula kulmeen madaxda degmooyinka gobolka Bakool. Wafdigan ayaa waxa halkaasi ay u gaareen u kuurgelida xaaladda bani aadamnimo ee ka taagan deegaanada hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool oo ay ku sugan yihiin dad barakacyaala. Maamulka degmada Xudur ayaa sheegay in dadka halkaasi ku sugan ay u baahan yihiin gargaar dhinac waliba leh, loogana baahan yahay maamulka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka Soomaaliya, iyo hay'adaha gargaarka in halkaasi dadka guryahooda ka soo barakacay ee ku sugan ay gargaar caafimaad iyo dhinac walba ay gaarsiiyaan. Degmada Rabdhuura maxaa qaatay degmada Xudur anta lamada kontu mangiliti bilitoodbaad kowdii anta kooyd ilaa xilligaas anta gohooti ka hayti may larahatana may baa ka daramay ilaa iyadii tijeeglo iyo dadkii horan roogi may ka daramay wali deegaankii hay oo dhan deegaankii dadkii beeroleydii hay oo goofaf iyo eelish iyo onay teebo may laray beerogi hay haatana la guuriyay dadka tan dilisheen may badan dad han dhoole ah oo oryaan ah oo duurkiin fiigu waa yaanka badan dad ka meelan kooyi markan may laray kulli kulul baba wafdigan u bilirno wasiirko gaamiyo hay nige kan dojo kargan may la raayso xaalad bani aadanka ku teegan may ba rajeyaan insha Allah dawladda Koonfur Galbeed ee koreeyto madaxweynaha Cabdiaziz Hoggaamiye iyo wasiirkeedii oo ay taabo eed iyo eedmeega kama hanagaana se oo may la dhaw iyo kan la socdaano may la raayso Koonfur Galbeed xaaladaha meelaha emergency ku jar iyo may la raayso ku jawaabaan number 1 way baanbaanta deegaankan nabad gelin baahni hadii nabad gelin helna walaan kar way baa walo maana isi anagdaan number 1 nabad gelin waa anna mankan la dagaalam anna mankan ciidamada la dagaalamaan anna mankan dadka barakii oo dadka ku qobada number 1 waa number 2 argdi dadka qahay dadkii ka maana waa liinta yaalke la barakii jeefan haysana hooyin haysana daawun haysana walaamang haysana hindooga maarlanga unge koy ba ambaangna degdeg emergency ambaangna emergency gaas noo ba fadaana wasiir intii la ku jawaab adoo ilaahay kaaladaas dawladda kaaladaas dadnimada kaaladaas walkoogii wasiirada ana maana iyad maana intidaalasi way ba leer kor number 1 wasaaradan la wasaarada number 1 dadaalasi leer kor wasiir wasaarad gargaarka hadduu kor gurmadaas u bidan hadana gurmadki gurmadeey waa tik dornaaytiyo keeko tuwan xudur roogoba beesala sibeeso ul sagaaba maay waayo haafki briis kaay afartan iyo shan dollar ilaa kun dollar maray haafki briis kala watashan takiila ay ma mal hel hol helo buad hol helo buad hol kal maamul helo marka maadaama saasata may ba wasiir mudane wasiir may ba xooga saara saana adiyo tiimka ahaydo in katunku inay maadaama geeka safarkii kala jaran fursada keen ee tan in fursada nin ata may ba xooga saara sa insha Allah sidii raashin may la raay mudun lahan la diiri lahay si may la raay horta magaalada Balbeesiya ma dhor hadhsama soo horta bal raashin walaa u handega soo horta raashin lan hela lan lan ka ta jeebshe walaa keren bal walka gaada uu is hela taasi idiid muhiimnga ee saatu wasiir mahadsanta ee mayla raayus sada mayla raayge ka assessmentigi hooli adakaayta un hagaanada in kula qayb qaadatay idiid aan ka mahadsanta Umar Guxurbaynta City.